waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago afar sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. Afar sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay, saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagta ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku yiraahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay qodobheebla loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwada dibha loo dhigay xeerjijab ay tahayna labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiiranahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan nidi annaga saanaan nidi annaga saanaan nidi aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kale iyadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeeda hogaaminayay dacwadda, lawyer caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii muuqaalkeedii adkeenta Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa isna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray, iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray, waad ogtihiin maxkamad mugu laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray, dalka magu ku soo noqdo seminaar iyo workshop iyo qaba jiru xeerelay ka hadli jiray, baarlamaanka hortigi jiru ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeenni noo joogay midowga Yurub ayaa ka mid ah saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagu qofka maxaan ku yiraahdaa contactiga safaarada ila soo xiriiraysa labada qofood ila soo xiriiraysa qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa kasii daray dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay.